حربا إن أنا آدي آد أبغى أذنو أنا كوكيلة دولة قلمدك يا مدحوين أحمد عبد الكاري دذان كيلو عم بيرد أكو بحيان يا وقت بناء الجليان إن إسكسو دواشو يحصلوني أكرر قبل كان وسيدة دمان دد كي يهور شجعنا ها قبل واقف برت على هذا يسكو دعيو مركل بعد سيدا كو قرن tabeelaha gadaasheeda waxa ku qoran nabad waa lagu soo hirtaa alaabna waa laga hajira waxa ku cadeynaysa isku imaatinkan maanta ma soo gali laheen hadii aan lagu wada hadli laheen wax nabad ku saabsan iyo xasilooni iyo soo dhawaynta shariicad ku ballaarnayd ee sameeyay reer Gurdubo waxaan rabaa inaan dhiirigelino madaxweynaha galmudugna oo fariin igu soo dhiibay inaan dhiirigelino ammaan u jeedina kulankan ee labadan beelood oo commitment-igooda ay daacadnimadooda muujiyey inay heshiiyaan buuxiyana doorka dowladaha laga rabay labada dowladood waan kaga mahadcelinaynaa laakiin waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan qayb weyn ka geysan doono fulinta waxyaabaha ay ku heshiiyaan labada beelood waxaan kaloo rabaa inaan u gudbiyo war ayaantaana socdo ahaa in tartan nabadeed baratan ama tartan nabadeed uu ka bilaabo gobolkan oo meelaha kale ee beelaha kale deegaan ay rabaan inay ku daydaan labadan beelood waxaa maamahan hore nagu soo dhacay fariimo ah in gogoshaan oo kale la dhigo meelaha kale ee ka mid tahay bal Busle iyo meel walba oo ka mid ah darafyada gobolka Mudug taasna ammaanta waxaa iska labadan beelood oo muujiyey oo jideeyey sunno ah sunno aad iyo aad u wanaagsan labadan beelood waxaan leeyahay waa kula dardaarmayaa qoolka ilaahay oo ahaa khudil cafo wa'mur bilcurf wa'rid can aljaahiliin inay wanaagga qaataan xumaantana la iska reebo oo colaadaha ka mid tahay wax walba fidnawadana isku meel looga soo jeesto sidii loogu sheegay communique-ga shirka hore ee ka dhacay bandiirada sidoo kale waxaa fariin ahaan lagu sheegay in beesha saacad oo maanta dadkeeda ay joogaan ay aqbaleen gogolaha kale ee taala gobolka ayna diyaar u yihiin inay waqti walba ugu sakayso inay xaadiraan gogoshaas anagana haddana dowladda galmudugga bogaadinayna arrintaas waxaana kala shaqaynaynaa dowladda Puntland in aan ka wada shaqeyno gogoshaas saacadda aan nala hadlayo madaxweynaha galmudug wuxuu ku jiraa socdaal la yiraahdo socdaalka nabadda oo uu ku maray dhammaan deegaanada galmudug socdaalkaas uu wada baaq iyo fariin ah in dhammaan dadka ku sugan dowladda galmudug dhexdeeda inay ka shaqeeyaan nabadda eena nabad ku noolaadaan dadyooga dariska lahaa iyo deegaanada iyo walaalaha Soomaaliyeed ee u dhow arrintaas aad aan bogaadinaynaa saan maqasheen maamahan ay arkayseenna labada madaxweyne labadii maamooda soo dhaafay Jimco iyo Sabti waxay ku kulansanaayeen magaalada Gaalkacyo ayay ka wada hadlayeen sidii loo dhiirigelin lahaa nabadaha socdo ee gobolka ka socdo inay dhiirigeliyaan inay barbar istaagaan ayna ka shaqeeyaan xasiloonida gobolkan Mudug iyo dhammaan deegaanada kale ee ku hareeraysan sidoo kale waxa ku tusaysaa in la gaaray waqtigii horumarka lagana gudbo waqtigii colaadda hadalada hadda aan maqlayso oo ahaa tartan dhaqaale in labada ganacsato deegaanada ay dadka ay ku tartamayaan inay ilo dhaqaale abuuraan in dekedo la furo in wadooyin la dhiso waxaa ku tusaysaa marka in laga gudbo colaad qof mar hadduu dhaqaale inuu sameynayo ay aragtid waxaa ku tusaysaa inuu colaad rabo inuu ka guuro una guuro deganaanshihii xasilooni marraba shirka waa bogaadinaynaa waqtiga gaaban ogiis waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin annagana diyaar waxaa u nahay inaan shirkan goobjoog ka hadno ilaa dhammaadkiisa taageero kasta oo nooga baahdana waxaan diyaar u nahay.